بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مرق هره وا الهي مهدي وانا شاينا ددوينها هلكن جوغا iyo kuwa halkan naga daawanayaa inay xilibanadinu nabad qabaan inaan wax balaayihi maanta aanan qabin caafimaad qabno wax dhaawaca iyo wax dhiba midna ma qabno wixii saaka halkan ka dhacay kullay dadku damiiriyaha way ka daawadeen waxaan runtii aad iyo aad ugu xunahay weeyii waxaan loo dul qaadanay weeyii halkan maanta inuu taaganahay waa xisbiga weeyii intii waddanka la soo galay dadkaas halkaa way deganaayeen waa lagu ganacsanay hadii lagu ganacsanayna dawladihii anaga naga horeeyay dawladii hoose anaga naga horeeyay kuwii kale naga sii horeeyayba way ku maamulayeen si fiican baana loogu sharfay oo loogu ilaalinayo badqabkooga loogu ilaalinay hadii degmada 26ka juun halkan laga dhisay cid alaali cid xasaasiyad ka qabta ma jirto laakiin degmada juun intaan leeg baa laga dhisi karaa waxa weeyaan dhulka intaan leeg ee aad aragteen baaxadiisa in loo baabiyo oo loo barakiciyo marna meesha may qabanayn arrinta kale meesha taalla waxa weeye golaha deegaanka Hargeysa marka uu meel fulinayo wada tashi buu kaleeyay xildhibaan walba waxaa laga soo doortay deegaan waxaa soo doortay dad markaasi dee runtii ka tirsan deegaamadaas haddaan xildhibaanka deegaankaas ama xildhibaanka degmada ku qorana wakiilka golaha deegaanka uuna ka wakiilahayn uuna mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhigay qaadeen lama dubiyo lamana galo xildhibaankii golaha deegaanka Hargeysa waad arkaysaan waa kaa fidaar way daba taagan yahay dhaawac isagaa noogu dee saaka dhibaatada ugu weyna gaadhay wax alaaliyo wuxuu ka ogaa ma jirin wixii halkaa ka dhacay dadkaasi wax lagu barakiciyo annagu kama warhayno ma garanayno waxaanu idiin sheegnay laakiin dadku halkaa way deganaanayaan way ku ganacsanayaan sidoodii bay ahaanayaan cidna kama rari karto cid alaaliyo cid ka rari kartaa ma jirto way deganaanayaan haddii degmada 26ka juun la dhisayo cidda dhisaysa waa annaga halka laga dhisayo cidda balaangaraynaysa waa annaga ma aha macnaheegu in loogu soo gabado ummadnan oo meel ka ganacsanaysa 26kii juun baa laga dhisayaa waar degmooyinka Hargeysa dhammaantood waanu wada dhisnay degmo la barakiciyey dadkii deganaa meel ayna cidi deganayn ma jirin ma jirto waa la nidaamiyey wadahadal baa lagu dhisay dadka degan baa lala hadlay waxbaa loo sheegay welibana iyagoon dhibaato gaadhin baa la dhisay halkana sidaas leeg baa la dhisi doonaa iyadoon dhibi dadka la gaadhsiin baa la dhisi doonaa iyadoon dadka la burburin baa la dhisi doonaa waxaa kaloon doonaya in halkan raaligelin ka bixiyo dadka mas-uuliyiinta shacabka inay aflagaadeeyaan maaha may qabanaynin hadalka xogayaha dowladda hoose shalay media ka yidhi ee odhanaya ganacsi waxa meeshaasi khamri baa lagu iibinay iyo xashiishad baa lagu iibinay maaflagaadaheed mid qabanaysa maahayn annagaa ka raaligelinayna waxa laaliya wixii halkaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda cid baa qaadi doonta waa lala xisaabtami doonaa wax laysaga hadhayaa ma jirto annagu ogolaan mayno in dadka iyaga horteeda lanagu jiijiido oo lagu dhibaateeyo oo lagu barakiciyo xaaladda aynagu jirnaa waa la ogyahay waa xaalad dhaqaalaha dalkeennu hooseeyo waa xaalad dhaqaalaha dadkeennu hooseeyo waa xaalad ganacsigeennu u baahan yahay in la kobciyo arrinta halkaa ku jirtaa waxa weeye saylada halkaa xoolaha lagu iibiyo tiradooda aad u kooban tahay waxay gaadhiyaasha caanuhu ka soo qaadaan min xadka Itoobiya ilaa xadka kale dhinaca kale waxay halkaa u keenaan 10 subaxnimo neefka 10 subaxnimo halkaa la keenay lama geyn karo saylada weyn Hargeysa ma tegi karo waqti muuma haya lagu halkaa ku baxo adeer dadka caanaha halkaa keena ilaa ka miyiga jooga iyaga halkaa jooga halkaasaa laga masaarifsadaa masaariftooda halkaasay keenaan halkaasaa laga qaadaa waxaan aad iyo aad runtii uga mahadcelinayaa cid kasta oo maanta ka qayb qaadatay wixii halkaa ka dhacay shaqaaqadii halkaa ka dhacday dhibaatadii dadkii halkaa lagu dhibcay waxaan u malaynayaa in ka badan 1000 mid oo rasaasa ayaa lagu riday dadka maanta shacabka halkaa jooga xildhibaanadooda xaq ma yahayn in lagu rido xaq ma yahayn in dad danlihi ay ku dagaalamaan waxaan rajaynayaa inay arrintaas sidaa ku dhammaan doonto annaga ayaa dadka u talin doona degmada 26ka juun dhismaheega waa laga talin doonaa waana la dhisi doonaa bismillaahi kariim xildhibaan xildhibaan sikaawi in yar xildhibaan